runtii sida la sheegay waxaaga maanta isugu imaanay waa in taasi iyo taasi gudasho iyo muujin dareen ka Soomaalida ay ka dareemeen ama la dareemeen ama la xanuunsadeen ama la murugoodeen dadka walaalaha Turkiga ah waxa la leeyahay markii hore Allaha u naxariisto intii ku dhimatay intii ku dhaawacantay Allaha caafiyo Soomaalidu mar walbaba waxay dhaqan u lahayd inay iyagana istaakuleeyaan walaalahooda muslimiinta ay taakuleeyaan mana aha markii ugu horreysay xilligii dowladdii aan ahayn oo dowladdii gacaanka jirtay iyo xilligii ka horreeyayba mar walbaba waxaan dubad u sameyn jirnay masiibooyinka dabiiciga ah wadamada walaalaheen ee muslimiinta ka dhaco inaan gurbad ka geysano maanta tan waa ay noogu duwan tahay ولو ay ku soo aado waqti adag oo aan ku jirno haddana aad iyo aad ayay noogu duwan tahay dhibaatada ka dhacday turkiga gurmadka aan u fidineyno waa mid si aad iyo aad noogu culus aan isleenahayne waxaa waajib ah inaan ka wada qayb qaadano waxaa mahadnaq kale madaxweynaha dowlad federaalka iyo wasaaraha oo runtii ku dhiiraday yirina waan awoodi karnaa aan dhexda xirano wixii aan heli karnana aan u tarno walaalaheen shalay noo soo gurmay xilliga adag ku jirnay waana arrin runtii rumowday waxaan isleeyahay marka maaha oo keliya inaan dhaqaale ku bixinay guri kasta oo soomaaliyeed ayaa maanta laga murugoonayaa dhibaatada ka dhacday turkiga murugadaasna waa mid aan la wada qabsanayn walaalaheen turkiga oo isleeyahay ilaahay haka yeesano hana u yeesano intii ku dhaawacantay intii dhibaatada kasoo gaartay bulshooyinka runtii kaalin weyn ayay ka qaadatay iyagoo garab istaagay dowladda waxaana leeyahay dhammaan intii ka qayb qaadatayna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin intaana laga sheegay inaan ku celinsho looma baahno keliya waxaan rabaa inaan xuso muhiimadda ay leedahay munaasabaddan iyo sida inaan muujino walaalaheen turkiga inaan la murugoosannahay una tusno inaan diyaar u nahay intii karaankeena inaan wax ka tarno dhibaatada ka dhacday dalkooda iyagana waxaan leeyahay ilaahay inta ha ugu simo wixii ku dhaawacman ilaahay ha caafiyo intii ku dhimatana allaha u naxariisto waxaana rajeynaa arrinkaa inay sii xoojiso istaakuleynta wada shaqeynta isgarab istaagga walaalaha turkiga iyo soomaaliya oo isleeyahay aaday muhiim ugu tahay madaqadan aaday muhiim ugu tahay dalkeena soomaaliya aaday muhiim ugu tahay dalka turkiga marka inta ayaa rabaa inaan kusoo koobo waana maasantii dhammaan intii kasoo wada qayb gashay intii gacan ka geysatay waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.